madaxweyne ee ku xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil ee sayliici iyo wafdigii ballaarnaa ee mid maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada ceel afweyn ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay guriga martida ee degmada ceel afweyn ee gobolka sanaag iyaga oo ka hadlay halka ay u marayso hawshii nabadaynta ee halkaasi u joogeen muddooyinkii u dambeeyey waxaana shirkaasi laga soo saaray afar qodob oo lagu adkeynayo nabadgelyada deegaankaasi looguna sii gogol xaadhayo shir nabadeedka dhex maray dadka deegaankaasi wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda somalilan mudane maxamed kaahin ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha wasiirka diinta iyo awqaafta wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dadka deegaankaasi wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda somalilan mudane maxamed kaahin axmed oo hadalka ku furay ayaa sheegay in meel wanaagsan u marayso hawsha nabadgelyada ee u socda isla markaana waxa uu baaq u diray labada beelood ee walaalaha ee diriirtu ku dhex marayso deegaanadaasi isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha xusbiga daryeelka iyo cadaaladda xubnaha golaha wasiirada agaasimaha guud ee amniga wasaaradda daakhiliga saxaafadda asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sida aynu la wada soconno xilligan aynu iminka ku jirno waxaa gebagaba ah xilligii la bilaabi lahaa xallintii iyo dhexgalkii iyo garnaqii wadahadalkii beelaha walaalaha ah muddada inta doorka ah shaqaaqadu ka dhex socotay degmada ceel afweyn iyo agagaarkeeda arrintaa howlgalkeedii uu dhammaystiran yahay iminka dhammaan ergadii culimadii salaadiintii cuqaashii waxgaradkii reer somalilan ee hawshan geli lahaa oo tiro lixdan ilaa toddobaatan ku dhow waxay ku sugan yihiin hadda magaalada ceel afweyn waxaa kaloo magaalada ceel afweyn ku sugan wafdigu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan iyo xubno golaha wasiirada somalilan ka tirsan wasiirka diinta iyo awqaafta wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha wasiirka daakhiliga agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga ayaa ku sugan ceel afweyn muddo ilaa laba maalmooda inta ku sugan oo ku dhex jira qaabkii iyo hawshan abaabulkeedii loo dhammaystiri lahaa waxaa kaloo isaguna meenta noo yimi oo aada iyo aada ugu mahadsan guddoomiyihii xusbiga daryeelka iyo cadaaladda faysal cali waraabe oo isaguna kasoo qayb galay in uu taladiisana ka geysto hawshiisana qaybtiisa ka qaato hawsha nabadeynta ee ceel afweyn shirkan jaraa'id ee maanta lagnu qabanayno ahmiyaddiisu waxa weeye hanaanka geedi socodka muddada lagu jiro khilaafkan maxaanku dhahdaayey xallintiisa kaas oo ah ahmiyaddiisa ugu weyni muddada hawsha lagu jiro iyo wixii ka dambeeyaba lagama maarmaan waxa ah shaqaaqadan jirtay lagu soo afjaraayo in la sugo hawsha nabadgelyada maxaanku dhahdaayey degaamada walaalaha ah hawshaasoo noqonaysa kow marka ugu horeysa ciidamadii amniga ee ciidanka qaranka ee militariga iyo ciidanka boliiska ee aagan gobolka sanaag joogay shaqaaqadana loo soo xil saaray iyo xukuumadda somalilandba si ay loo ilaaliyo arrinta nabadgelyada waxaa loo qoondeeyey amase loo qorsheeyey amase la go-aamiyey in beelaha walaalaha ah meelahay ciidamadoodu iska gaadhayaan laga kala fogeeyo oo ciidan walba meel baa loo qorsheeyey haddii ay tahay aagga darara weyne iyo haddii ay tahay aagga fadhigaab ee la helay laastoomaare ee aagag baa loo kala qorsheeyey waxaanu maanta ku wargelinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah in ciidamadoodu ay ku sugnaadaan meelihii loo qorsheeyey taasoo dawadeedu ay tahay macnaheeduna uu yahay in aanay maxaanku dhahdaayey shaqaaqa dambe aanay ina dhex marin oo nabadgelyada burburiso colaa dambe iyo dhaawac dambena abuurto oo aynaan uba baahnayn oo in ku filan aynu hore u haysanin waa laba in ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa aagga
نوع كستقوي هيبة إن المسؤول كتهاي جمهورية دا سومالي لان حكومة دا عدة فلين يسئي هاوشا مسؤولية دا دو أي سارن تهينا أي تهي محان كودا هداي إذا مدى يعني سومالي لان الملتري بي بوليسكا تانا أن دوني ندد كينا نكور قلينو إن آني إذا مدى إسكا غفر إيمان لن إن القراء أخو بيسان أو ميل لو قرشيي ميل آن أهين تشوغن كاسنا وحينا تسايا أما وحينو قادنانا إنو يهي أولاد خورن إنو يهي تقال أبور إنو يهي شبين حبة توجيني مركا وحين دونينا وحا إلمها ومشا ودنا با إلمها نا ودنا با ليليا ما تدين إيا عروتين إيا دقان كين إيا هرومر كين إيا أمد ولا لها إن كفلا شقاقا لا وعيا لما شكا تاوي سومرتين وحين ما تدونينا إدول با إن أين تمرتين إيا عقل كين يتلدن يفكر كأن يسوق كأنه إن أرنت أين نبدا أين حوق صاره وحينو بحنو كلين نسلو ذا تهمنو عندي كستين بدو يدرى أبو رسا أما دقاق إذا أبو رسا إن أين قعنت قبلنا أو أين كتشوشنو إن أنا محنكو رهضا يا خوشاسي أنا دي اللي أقول فكرنن وإيه الكسالة دين تقولي ماذا وقاشع أتكركا labada beelood waxaanu ku baraarujinaynaa waxa aan leenahay colaad hurintana hal joojiyo taladana hal isugu geeyo nabada iyo deganaashada ee muslimada wa badri ahmed muhammad badri saqare warbaahinta caalamiga ee badacas hargeysa